walaashayda muslimada ahay nabadgelyo iyo naxariis korkaaga ha ahaato. daqiiqooyinkan gudahood waxaan oga dan leenahay in aan wax ka ifino arrimo ku saabsan maradan aan xiranahay oo la magac baxay xijaab ama jalbaab. haddii aynu Soomaali nahayna caado iyo dhaqan diineed u leenahay in gabdhaheenu xirtaan xijaabka. hase yeeshee waqtiyadan dambe waxaa si weyn u soo ifbaxay noocyada xijaabka ee cusub iyadoo qaar la raaciyay magaca fashion xijaab fashion ah kaasoo bedelay ujeedadii loo sharciyeeyay xijaabka ama xikmadii looga dan lahaa. haddaba si aynu u kala garanno xijaabka sharciga ah ee Rabbi subxaanahu wa ta'ala raaliga ka yahay iyo mid kale ee xijaabka loo ekeysiiyay aan ahayn kan Rabbi nagu farad yeelay, waxaa muhiim ah in aan garanno xijaabka muxuu yahay. walaashayda muslimada ahay ma ogtahay khatarta ay leedahay inaad jaahil ka ahaato xijaabka sharciga ah. qaabka uu noqonayo, shuruudaha looga baahan yahay, maxaad xijaabka u xirataa, qaabkee ayaad u xirataa, amaba waa caado aad ka dhaxashay bulshada aad ku dhex nooshahay oo kaliya. mar miyaadan ku fakarin xijaabkan aad xiran tahay cidda kugu waajibisay, sababta lagugu waajibiyay iyo qaabka loo baahan yahay in uu ahaado. waxaa hubaal ah su'aashan in aadan jaahil ka ahayn, waayo waxaa tahay macalimad, ardayad, dhakhtarad, kalkaaliso, hooyo, walaal iyo xaas intaba. xijaabka sharciga ah ee Rabbi raaliga ka yahay waxa looga baahan yahay in uu ahaado mid asturaya dhammaan jirka gabadha marka laga reebo gacmaha iyo wajiga, in uusan ahayn mid saa'id u qurxoon oo ragga soo jiita, waa in uu yahay mid waasac ah oo uusan jirka ku dhiganayn ama soo muujinaynin jirka gabadha, in uusan ahayn mid cadar ama barafuun la soo mariyay, in uusan u ekaanin dharka gaalada ay xirtaan walow meel yar. xijaabku ma ahan dhar la iska xirto oo kaliya ee waa waajib Allah dul saaray dumarka oo dhan, loona baahan yahay inay ka xirato oo jirkeeda ka asturto cid walba oo iyada aan maxram u ahayn. waxaan joognaa zaman qof walba diinta dhinac yar uu ka haysto, axkaam fara badanna oo diintu amartay in la fuliyo laga tagay. shirqoolada gaalada ay muslimiinta u soo maleegayaan 70% in gabdhaha iyo caruurta loogu talagalay. taa waxaa tusaale inoogu filan heerka gabdhaha zamankan ay marayaan iyo diinta islaamka halka ay ka joogaan. sharaftii gabdhaha iyo guurkii xalaasha ahaa oo hoos u sii degaya. gabdhuhuna badankood ay noqdeen kuwo hormuud u ah fidno walba. ma ogtahay nabiga sallallahu alayhi wasallam inuu yiri sinfaan min ahli naar lam arahuma ba'd, laba sinfi ama laba nooc oo dadka ahlu naarka ka mid ah weli maanan arkin. waxaa ka mid ahaa nisaa'un kaasiyaatun caariyaatun mumilaat, gabdho dhar xiran haddana qaawan oo laafyoonaya. qaawanaanta ma ahan in aadan dhar xirnayn oo kaliya, dhar ciriiri ah oo jirkaaga muujinaya haddii aad xiran tahay waad qaawan tahay. cabaayad iyo khamaar yar haddii aad wadato balse jirkaagii uusan asturnayn waad qaawan tahay. haddii aad xiran tahay maro khafiif ah ama jirkaaga laga dhex arkayo waad qaawan tahay. maxaa keenay zamankan in aanu dhalno oo aanu soo saarno wiilal fooda ama jeegadu ay u dheer tahay, sarwaalkana barida uu ugu xiran yahay. waxaa kaliya oo ay ka fikiraan ay tahay ciyaar ama filim la daawado iyo gabdho la shukaansado oo kaliya, xilli waqtiyadii hore aanu ahayn kuwa soo saara geesiyaasha iyo culimada diinta islaamka dhidibada u soo aasay. inagu haddaynu dumar nahay waxa uu nabiga sallallahu alayhi wasallam inoo sheegay dadka naarta ugu badan in aan anagu nahay. haddii ay marba arrintu sidaa tahay waxaana la gudboon in aan ka fikirno mustaqbalkeena iyo akhiradeena. dunidan waxaan joognaa muddo kooban, muddadan dhexdeeda waxaana la gudboon in aan raacno awaamirta Ilaahay. ugu dambayn walaashayda muslimada ahay xijaabka weligiisa ma uusan noqon wada lagu soo muujiyo qaab dhismeedka jirkaaga ama lagu soo jiito ragga. xijaabku waa khuduuc iyo u hoggaansaminta awaamirta Ilaahay iyo in la ilaaliyo karaamada iyo sharafta gabadha muslimada ay leedahay. haddii sababta kugu kalifaysa ay tahay in aad xijaabka xiran weydo ama xijaab fashion ah oo quruxdaada muujinaya aad xirato, in aad hesho lamaano sharaf iyo ixtiraam leh oo nolosha kula wadaaga. qof walba waxa uu baahan yahay gabar sharaf leh oo xijaaban oo haddana diin leh. haddaba walaashaydii hadiiba aad dooratay in aad ka mid noqoto
kuwa xijaabka xirta oo aad doonaysid raali ahaanshaha alle in aad raadiso. waxaa waajib kugu ah in xijaabka aad u xirato sida Allah uu u doonayo. fiidiyowgan waxaan ula jeednaa oo keliya in aan isxasuusino waajibka rasmiga ah ee ina saaran, iyo gabdhaha walaalaheena oo ka fog goobaha diinta lagu barto inay ogaadaan marada ay xiran yihiin iyo tan Rabbi subxaanahu wa tacaala doonayo sida ay kala yihiin. waxaa waajib inagu ah in aan arrinkan wax ka cadeyno sida ay adigana waajib kuugu tahay in aad gaarsiiso gabdhaha walaalahaaga.